kula tu wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilkiinba meel walba aad joogtaan iyo si walba inoo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan muuqaal aan kaga hadli doono kooxda kubadda cagta Elman oo bixisay laba abaalmarin, waxayna kala siisay ciyaaryahanka ugu fiicnaa bishii lasoo dhaafay Febraayo iyo goolka ugu quruxda badnaa. Caadiyan adiga Elman ayaa ah kooxda keliya ee dhiirigeliso ciyaartoydeeda, kuwaas ay ku dhiirigeliso hanaankii bandhigga cajiibka ay sameeyaan kulanka ama bisha lasoo dhaafay. Kooxda kubadda cagta Elman ayaana ah kooxda keliya dhiirigeliso xidigeeda iyo weliba ku abaalmarinsa abaalmarin, taasoo ah xidiga ugu wanaagsan bisha iyo goolka ugu quruxda badan. Waxaana codeeya taageerayaasha, kuwaas oo ku kala codeeya dhankii baraha bulshada ee ku leedahay sida Facebook iyo Twitterka. Naadiga Elman ayaa sanadkan bandhiga cajiiba ku jirta, iyadoo horyaalka ka jirta booska saddexaad ee kala sareynta, waxay leedahay 22 dhibcood oo horyaalka ah. Abaalmarinta xidiga ugu wanaagsan bisha iyo goolkii ugu qurux badnaa bishii lasoo dhaafay waxaa ku guuleystay xidigaha kale sida Cali Shankunta oo hantay xidiga ugu fiican, goolka ugu fiicnaa ayuu ku guuleystay, halka Jamaalna uu gacanta ku dhigay ciyaaryahanka bisha, bal sanadka nasiib uma yeelan in ay aan bisha nasiib uma yeelan inay hantaan abaalmarintan. Bishii tagtay Febraayo waxay taageerayaasha Elman u doorteen laacibka bisha xidiga reer Ghana ee Issa Ajika, kaasoo bandhiga cajiiba sameeyey bishaasi. Waa ciyaaryahankii hore kooxda kubadda cagta horseed, taas oo ku muteysay inuu ku guuleystay abaalmarinta xidigan. Kadib markuu ku guuleystay, wuxuu ka hadlay dareenkiisa kaga aadan abaalmarinta. Wuxuu yiri, aad ayaan ugu faraxsan inaan ku guuleystay abaalmarintan markii ugu horreysay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan taageerayaasha kooxda Elman, maamulka, ciyaartoyda, kuwaas oo mar walbana garab taagan guulaha kooxda. Sidoo kale goolka ugu fiican ee Febraayo wuxuu ku guuleystay ciyaaryahanka lagu magacaabo Diftaa Cabdishakuur Aawo, kaas oo gool qurux badan madaxa ugu shubay naadiga Cabiye maalin horseed. Ciyaaryahankan ayaana goolka ugu fiicnaa bishii Febraayo loo doortay, taageerayaasha ayaana u doorteen isagoo ku guuleystay abaalmarintan. Si kastaba ha ahaatee, kooxda Elman kulanka soo aadan waxay la dheeli doontaa naadiga Cultumaan Muqdisho City Club, kulanka loo magacbixiyay derbi capital ama kulanka caasimada, wuxuuna dhici doonaa 20-ka bishan ay ku beegan tahay Jimcaha soo aadan ee 7-ka naxdiisa. Haddaba labadan ciyaaryahan, haddii aad tahay taageere, miyay u qalmeen? Haddii aad sidoo kale tahay kooxaha taageeraha ama kooxaha ama taageerayaasha kooxaha kale, sidee u aragtaa kooxda Elman sidee u dhiirigelinaysa ciyaartoydeeda? Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.